wakiilada Soomaaliland ayaa maanta doodada ka yeeshay mooshin la xiriira tirada xildhibaanada xilka ka qaadi karta maayirada dalka. Sidoo kale qodobada ay xildhibaanada golaha wakiiladu ka doodeen waxaa ka mid ah gobollada iyo degmooyinka oo ay sheegeen in la gudageli doono sidii wax ka bedel iyo kaabis loogu samayn lahaa. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa ku kala aragti duwana qodobadaasi iyaga oo arrimahaasi ka doodayana waxa ay u dhacday doodii sida tan. war goobkaasi markii hore simbal majoritigu sidii uu sheegay waraalka Cabid Cali Gabiyey mar baa laga dhigay absolute majority tee laga dhigay dhibaatada uu qaranka u geystay qodobkaasi waxay noqdeen nimanka maayirada ee go ka taliya degmooyinka dictatorship uu qodobkaasi abuuray ma yacni dhibaato uu haysanayaa dhowr xildhibaan buu doonayaa ninkii inuu ku naasuujiyo hantida qaranka ee loogu talagalay cashuurtii masaakiinta habraha loogu talagalay ayaa wuxuu ku naasuujiyaa 4 qof ama 7 qof ugu badnaan oo uu ku naasuujiyay si ay kursiga sa ilaaliyaan danti ummadda u dafranaan mayso una xidhnaan mayso inuu yaro meel yare u xidhnaan mayso ninka maanta ku doodayana lagu sii hayo waxaan qabaa inuu nin dal wax loo duuqaadan karaya maaha wax lagu leeyahay in kharashka dhexlaad ay kordhiyeen shaqiishtada fadhiyeen waxaan ula xeerka in dib loogu celiyo oo casubaha dib loogu mideeyo xeerka 21 oo laga saaro xeerkaas oo ah 23 qodobkaas oo 23 taana waxaan ula iga qaato waxa kaloo tageeraya mid tageeri maayo qaadi mooyinka gobollada degmooyinka ma tageeriyay jirooyinka xadariga at this time waa procedure ayna qaadanay waa mid lagu hawlgalay waxaan lahaa iyo maanta ugu gudbi dhammaan qodobada kale uu soo jeediyay maxamed jaama iyo siciid cabdan intana waa ku taageertay wasaare cali waxbale iyo kana hanre xulxayna geema walba keenaya waxaan leeyahay sagaalkaa bilowba ilaa haray sagaalkaa bilowba ilaa haray nidaamkii wuu isbedelay madaxweynaha cusubaa la doortay shalay xaguu joogay dowladdaasuu joogay mid walba imika saasuu karkad leeyahay waryaane waryaane waxaan idin leeyahay war arrintu sidaa aa ahaato imika ay tahay hadhawto markay doorash timaado cidila doonay hadhaa doorto nidaamka xisaabaadka dowladaha hoose ma saxsana mana aha ma waafaqsana nidaamka maamulka maaliyadda ciidamada dhexe marka qodobadaas ayaan ku dari lahaa waana aaminsanahay in aada iyo aada loogu noqdo xeerka oo si ballaaran oo mugleh loo gudagalo intuu ka kooban yahayba salaam maxamed xuseen jaamaciye farxaan xaashi cabdilaahim golaha wakiilada somaliland telefishinka star magaalada hargeysa